madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shir ay isugu yimaadeen hay'adaha qaran bixiyaasha ee Soomaaliland ka caawiya dhinaca dhaqaalaha iyo xukuumadda Soomaaliland oo lagaga tashanayay meelaha u baahan horumarka iyadoo kulankan ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xubnaha ugu sarsareeya hay'adaha qaran bixiyaasha ee Soomaaliland ka caawiya dhinaca dhaqaalaha oo ugu horreyna munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u mahad celiyay kasoo qaybgalayaashii shirkaasi madaxweyne Axmed Siilaanyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi Distinguished guests, ladies and gentlemen. Mudan ayaan yimid weyn martida sharafta leh idanigoo ka wakiila xukuumadda Soomaaliland iyo shacabkeedaba waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan taariikhiga ah ee saaxiibada ee caalamka kuwa tusinaya go'aanshaha ka qayb qaadashada horumarka Soomaaliland waxaan halkan isugu nimid furitaanka dib u dardargelinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo saaxiibadeeda kale ee kala qayb qaata horumarka taasoo shuruucda caalam ee macaamilka cusub ee new deal special arrangement. In practice, the arrangement means that it will be the priorities identified by the Somaliland people themselves through the national development plan.